maalintii maalintii wax waa ku gadno maalinta isdhaho waxaa ka helaa $5 $5 $1 meel aad dhiga $3 iyo bar ee saacas casho ka casho leeba laga cunaa magaalada waxaas waxaan cun leen habeenkaas ka sameeyseena adiga wax qof inta aniga hoggaami lahaa adiga is hoggaami adigana waxtarkaaga balaanka keeso qofkaas ganacsi u haystaa adigana ganacsi waa haystaa talent waa haystaa awood waa haystaa maskax kuma dheero dadnimo ma ku dheero yaahe tabarre kama tabar ximid dhaqaalena muslimkaaga dhex galaastaa in badan $1 hadii bar waa kaleba macaaney saleeban waa hooyo soomaaliyeed oo la harjadeysa soo dhicinta quudkii ay ku maalin dhaafi lahaayeen 8 caruur ah oo aabihii dhalay sanad iyo bilo ka hor lagu waayay nolol iyo geeri aabihii reerka ma joogo nolol iyo geeri midna kuma hayo muddo 2 sano isheyda ma saarna anigoo uur leh oo hal bil miya bil gafis miya oo la dhahayo walaac gabi gabi la hoolo baxay meelo ka baxayna ma sheegi kar meelo joogan ma sheegi kar hadaba dhinaceyga joogan ma sheegi kari yaa dadkan bulshada Soomaaliyeed waa dhaxdhiga sibirkiisa ciibaankiisa waxaad ahan nolol iyo geeri qofka ku arkaa ii soo sheego qofkii xataa meedkiisa arkaa xataa ii soo sheego waa soo doonna aniga aasa inaan arko oo ku khuustaaraba ilaa haddana warka ma cunigi markaas urkiisa oo lahayo hal bilood urkiisa noo leh oo leh oo baxay haddana hal sano aa jiro waa naadir in aad qof dumar ku aragto mid ka mid ah shaqooyinka adag ee ay qabtaan ragga tani waa mid ka mid ah shaqooyinka gacanta oo ay qabtaan ragga hase yeeshee haatan gabadhan ayaa ku hawlan sameynta kuraasta ama gambarada ay ku fadhiistaan dadka daruufaha ugu dhaliya waxaa ka mid ah ilmo aad haysatid oo waxaan siisid aan lahayn yaa maalinta waa soo bixiyay qof dumar ku dhigay salaatan iyo dhaqan iyo qof naag faca intee saacas ku cabiisa lahayd ama wax xun ay ku dhileed tani waa mid ka mid ah shaqooyinka gacanta oo badi lagu yaqaano in ay qabtaan ragga laakiin hooyadan Soomaaliyeed ayaa duruufta dul dhigtay in ay ka muruqmaalato si qarashaadka yar ee ay ka hesho u biishaan iyada iyo caruurteeda maalintii maalintii wax waa ku gadno maalinta isdhaho waxaa ka helaa $5 $5 $1 meel aad dhiga $3 iyo bar ee saacas casho ka casho leeba laga cunaa magaalada waxaas waxaan cun leen habeenkaas ka sameeyseena $1 iskuulka u dhiga $1 dugsiga u dhiga cunugii saaca soo xanuunsan kulay farmashii ugu dhow daawadiisa deena ku soo qaadana xilliga helaa iska dhiiba hadaa baa in waa asiga cabaada maxaa kala sameeyay macaaney si maalin la ah ayay u qabataa hawshan iyadoo marka ay sameeyso ku soo wareejisaa wadooyinka iyo suuqyada magaalada Muqdisho si dadka ay uga iibsadaan waxbarashadooda ilmihii waxbarashadoodina gacan waa kusoo dhigi la'aa iskuulkaada laba bilood ay iga joogaan waxna ii bartaan dugsigiina kolay hadda macalinka waxaa dhahay kolay meel xataa igu qor aniga dhiibaa diin lama gada karo iidan waa la iska khayr alaaks waxbarashadaas ilmaha ii dharkooda ciidiya aad igu dhib badan inay iga soo gargaaraan aan kala jeeyaa dhiirigelintu waa dhibca dhiig oo qofka u horseeda in uu hawshiisa ka sii dheereeyo laakiin hooyadan Soomaaliyeed ayaa dadka qaar kala kulanta dhaliil iyo dhaleeceyn oo xidid la ah xirfadeeda shaqo dad oo adiga waxaagii oo ku xumeeyahay maayn dad oo ku sameeyahay wali ma arkin alxamdulillaah laakiin haddii xunta ay deesantahay kule daruufi iyo danaa igu wada ugu dambeyn hooyo macaaney saleeban ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay caawin iyo garab istaag maadaama 8 caruur ah ay u tahay hooyo iyo aabe intuba fariinteeda ugu dambeysa walaalaha Soomaaliyeed inay iga soo gaaraan ee gacan isiyana u baahanahay walaashooda ah in mooleya ahay tala kale ma haya anigana waa daalay hadda waxa ay ugu darin bacdul iidkan ilmaha wax hal kab xataa ma haya meelna uma taalo waxaan rabaa qof kasto jecel walaalaha Soomaaliyeed inuu igala soo xariiro lambarkayga furaha 6 waaye 69 41 41 noo iga soo baxo oo iga soo caawiyo oo xataa doo wax jeebkiisa ka naxtaa mugo xaaladeeda caafimaadkayga oo soo ogaado oo soo baxo walaal seetahay see ku nooshahay Abdulqadir Maxamed CBA Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsani waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad keenshi samaa ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.